ina liisamada ina jeeda aramaalinkii dhaysay ma wax lagu qabsaday ruqsad jabuutiyaanada haystaa mise wax haystaa ruqsad soomaaliya mise ruqsad soomaaliya midda kale maxaa lagu banaaxay wasalaamu calaykum ina geela arab waan ku yidhi ina geela arab waa bacmashtari waana dadka cashuur bixiyaha waana nin muugtaaja tilmaana ina geela arab lama dhibine waxa weeyaan dad baa daba carar iyo weliba dowladda soomaaliland way u dagaalatay madaxweynuhu rasaas isaga dhiga lagiisa mid baa meesha taalla ina geela arab bacmashtari wuu infaad garan karaa ka yimiday muugta wadamada wuu infaad garan karaa weliba aan la kaadhana maraa isagu bacmashtari dadku infaad gariye maahayn senior officers dowlad ka socda oo dowladda soomaaliland ayna ogeyn yuu yeeday taa muugta aan ku qabsanay waxa weeyaan adiba dowlad diibaata way maxaad u ogeysii weyn inaan anaku ku dalab leehay dowlad ahaa inaan ku soo casuul leehay laakiinse adigu inaad moogtahay ninkii moogtahay haystay moogtahay itoobiya shibin laynka ku dhan aad waddanka keento iyadoon cidina ogeyn dee dembiba ku butay xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caanee ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group